ma og tahay halyeyga qaran ee kasoo ifbaxay magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya si lama filaana ayuu ugu soo biiray difaaca iyo sida oo kale ilaalinta qadiyadda jamhuuriyadda somaalilan waana ninka keliya ee wakhtigan xaadirka ah soo labeeyey xildhibaan maareeye oo horaysu muujiyey shiqsiga aynu ka hadlaynaa waa ra-yisal wasaare ku-xigeenka waddanka soomaaliya saalax axmed jaamac waana ninka afraad ee ugu awooda badan hannaanka dowladnimo ee ka jira magaalada muqdisho iyadoo aanay dadka reer somalilan u tirsanayn shaqhsiyaadka ku biira dowladda soomaaliya ee kasoo jeeda deegaamadooda ayaa mas-uulkani wakhtigan xaadirka ah u ismuujiyey waxaana uu dadkiisa ka kasbanayaa taageero dheeraad ah oo uu ku difaacayo cid kasta oo soo faragelinaysa hannaanka dowladnimo ee somalilan ka jira

mas-uulka ka noqday halyeyga uga soo ifbaxay magaalada muqdisho jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa uu is-hortaagay dadaal kasta oo lagu bixinayay inay arintaasi suurto gasho warbaahinta xugugaal oo baaditaana dheeraada ku samaysay arintaasi ayaa aya waxa ay ogaatay inuu soo afjaray ugu dambeyntii qorshaha ka dhanka ahaa somalilan ee laga waday magaalada muqdishho waxaana ay tani si lama filaan daaha uga rogtay dadka reer somalilan inay ku ballameen meel kastoo ay joogaanba inay qarankooda iyo ilaashadaan calankooda mudane saalax axmed jaamac oo dhowaan uun xilkaasi la kowsaday markii ay la wareegtay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu wakhtigan xaadirka ah ka kasbanayaa somalilan gudaheeda taageerayaashii ugu badnaa oo ku raacsan sida uu u ilaashanayo calankiisa iyo qarankiisa mas-uulkan oo warbaahinta xogugaal ay ka soo diyaarin doonto warbixino dambe ayaa waxa aynu warbixinteennan kusoo afmeeraynaa shacabka jamhuuriyadda somaalilan inay si gaara ula socdaan shakhsiyaadka ilaashana iyo calanka tawxiidkale iyo qaranka somalilan meel kastoo ay joogaanba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto مركة أدلس ودكتور أبليكيشن قد ذهب شيل إعادة العقد استعمال كورك خدمة الآن تأتي ري فري وكل سهلية إن ستحت تشاري وقوة راية إعادة العقد درايسه عن وح خدمة أهلقاء قادم ذهب شيل هالفضي ديها قمالي دي